shirkadaha isgaarsiinta ee Somaliland ee Somtel iyo Talasom ayaa si weyn u bogaadiyay go'aanka golaha wakiiladu maanta gaaray ee la xiriiray isbeddelka ay ku sameeyeen xeerka isgaarsiinta ee Somaliland. Labada shirkadood oo gooni gooni war saxaafadeed ay arrintaasi kaga hadlayaan u soo saaray ayaa ugu horreyn shirkadda Somtel waxay war saxaafadeedkeeda ku tiri: shirkadda isgaarsiinta ee Somtel waxay si weyn u soo dhaweynaysaa uguna hambalyeynaysaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada ay maanta wax kaga beddeleen ee xeerka isgaarsiinta Somaliland. Isbeddelkaas oo waafaqsan dastuurka iyo weliba xeerarka dalka kana turjumaya mabaadiida suuqa xorta. Waxaanu sidoo kale hambalyeynaynaabaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay shirkadda Somtel. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dadaalka ay ugu jiraan sarreynta dastuurka iyo weliba horumarinta dhaqaalaha iyo tiknoolajiyadeeda ee Somaliland. War saxaafadeedka Somtel waxaa ku saxeexnaa maareeya ku-xigeenka Somtel ee Somaliland Cabdinaasir Daawuud Guuleed. Dhankooga, shirkadda isgaarsiinta Talasom ayaa iyana war saxaafadeedkeeda waxaa lagu yidhi shirkadda isgaarsiinta ee Talasom waxay bogaadinaysaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada wax ka beddelka iyo weliba kaabista ah ee ay ku sameeyeen xeerka isgaarsiinta Somaliland. Isbeddelkaas oo ka turjumaya mabaadiida suuqa xorta ee dastuurku jideeyey. War saxaafadeedka shirkadda oo sii socda waxaa lagu yidhi: waxaanu u aragnaa tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka iyo dhaqaalaha iyo tiknoolajiyadda ee dalka. Sida oo kale waxay u mahadnaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dadaalka ay ugu jiraan sarreynta dastuurka iyo sharciga iyo horumarinta dhaqaale ee tiknoolajiyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. War saxaafadeedka shirkadda Talasom waxaa ku saxeexnaa xubin guddida maamulka guud injineer Cabdirashiid Muuse Iimaan geestooda, iyaguna waxaa si weyn ugu sacabatumay go'aanka ay soo saareen golaha wakiilada Somaliland, ururka ay ku midoobeen shirkadaha isgaarsiinta Somaliland. Waxa ay sheegeen in go'aankaasi uu yahay mid loo baahnaa oo dan ay ugu jirta bay yidhaaheen cid kasta shirkadaha qaranka iyo weliba macaabiishaba, waana mid waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantood qaadaya bay yidhaaheen suuqa xorta. War saxaafadeedkaasi ururka ay ku midoobeen shirkadaha isgaarsiinta Somaliland waxaa ku saxeexnaa xogayaha guud ee ururka shirkadaha isgaarsiinta Somaliland injineer Yuusuf Axmed Yaasiin Cumar Xaashi.